ay durus wali bolan dhalinyare oo shaqadiis meel hoose yah ku bilaabatay sida casayla geeka ay durus wali bana u seeya maamulaga carwadum isan seeg muuqata aasaaska carwadum wali ba shaqadii ku bilaabatay casayla dadaal dheer in shaqo suurudle geeka wali bana u seeg sida haya meel fayla waa ko ay durus oo ninku warama marxalada shal duban u saha maray idan ka dhaw magagay ay durus abdahmiid leera ay durus oo buntulaan ama koyti buntulaan mar dhaw koy lama gunto militi koy markaada kooyti waliyaabooda ka bilaabatay may ku mid tahay waliyaabo ana ku bilaabay may ba haytay sida oo mayba ku bilaabay baalasha ku bilaabay midan kooy baalasha geekana geeka maasha allah meel feele ku maran adiga sada argayd mayba sababay markoo hore mayba ka shalana lan horta miili ka dhaladi roogo oo lan shaqaya ii lan hashaqa tagay oo mayba ana oo hashaqa tagay inii shaqaysa la ugu saambay inshaallaa markoo hore inaynu shaqayno araadi aan wadankii aan ku tabni maasha allah hatana inaynu shaqayno leeba unkoyn waa kala mungoyn dadkuna dad may bua walbaradayaan oo may baleeraay aad maadaama unu dhan walbaradaan iyo laakiin dadlan shaqay oo kale weeru kuran bal eriyada kinka yaabka badnaay waliyaabo kinka yaabka badnaay oo aad ku dheegtay may kumid tahay eriyada ana inka yaabka badnaay ku dheegi mayba kumid ay aad horta may baleeraay maymayga anu ma fahmayeen dadkan ereyaal badanaa ku dheeado mayba kaleyna walaan adag hadalaas afkan galdugno dhaafaa kaleyn birsho waabkiin dagaaleen afgaalan buu af muslimka hadala kaleyn unina afgiigaana afgiayo buu niilifeyliyono mayba nileyn maruul dadal humayaan laakiin an dul qaadana maruul ba dadkan islaamid ma dadka islaamid ma dadha dhawaaya af reer konfere jiran dadna may buu aha walaan noo dhaafa gelin afkan hada kadalaas af soomaali kadalay gelin dhalinyarada may baan diray dhalinyarada reer koonfur galbeed ama dhalinyarada soomaaliyeed oo dhan may baa baaga indiray in la macmiilo la wada shaqaysado lan walba meel isrooga la shaqaysado indira in walbaradan dhalinyarta badanaba shaqal la eraan laakiin may baan ka baaqayni walbaradan sabri dulqaad badan ii hajiidashada macaamiil wali bana aan suurta gelisay horumar badan oo usu geeka hiigsada haya ay durus wali bana u tusaale u noqdo kore dhammaan dhalinyarada soomaaliyeed iyo weliba hangeeka meel uu sohraan hor usa ku bilaabay shaqada marahayan maxamed maxamuud cabdiraxmaan maxamed shariif warbaahinta daljir magaalada qardha adeega mareeg swip account ee bankiga salaam waa adeeg hal akoon oo guud kugu xiraya akoono kala duwan waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay